ama maxkamad in la geeyo intaan xukunku dhicin sanka koor buu dhacayaa intaan xukunkaasi idinku dhicin in aan dhacankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya idinka codsanaya in xumaantuna ma fiicna anu marna waxba kuma degdegayo adeega waxaan u ballan qaadayaa haddii waxaan u caddaynayaa adeega horta qof anigu nolosheeda maan arkin caana oo magac leh oo 20 sano hooye aan dhalin iyo reer aan dhalin iska haysto iska korsanaya markaasi adeegeed inaan tiraahdo qayladhaan waa wareeyay marka waa 2000-kii waxay hadashay 19-kii intaas oo dhan bay hadleed adeegii maya anigu sheekada waan kasoo sheekeeyey mar 12-kii waan hadlay hadda waan ka hadlay maxay haydeen waxaan ka hadlay VOA-da anigu anoo 3 jir ah laga qaaday waxaa la geeyay Jabuuti salaam batun caraali ilaa la siiyey oo da'a waxay korsatay inankeedii inantu qabay gurigooda noolaayeen iyo islaantuba halkani joogtay imika sheekh madar bay degantay islaantii anigay korsatay batun caraali inay ilaa naxariista way dhimatay Jabuuti baan kusoo koray koray shanjir anoo ahba reerkayganoo ka lumay walaalkayga helay shanjir anigoo iyo udugii dubri loo oran jiray ilaa uu naxariisadeenimadiisa waaweyn haddii mar walba yimaadaa ilaa iyo 8 jirkaygii 9-kii markaan ku socday siyaasadda reerkaasi dibe socdeen anigu markaan ruwaayada qaaday Shamaali Jabuuti baan aniga walaalahayga la soo hadleen markaan saa Ingiriiska u galay way la soo hadleen dibe bigi si xiriirin yar reerkani waxaan kuuna markaan sharciga saa u qaato Ingiriiska way dul taaganahay dheena baan ka qaadanayna okay gabadhayadii baa taanta soo calaamado baan kugu ognahay haddii aad leedahay noo soo sheeg intii calaamado baan u sheegay waan isu nimi reerkaygu waan isbaranay adeega waan u tagay sheekh waan tagay waxaan ku riyay garanayaa 3 jir 4 jir 5 jir 6 baan u gaaray no way ilaa haddana waan taaganahay lama helayo oo masaajidka galay ku dhaarnaya anu weyn oo 9 sano jira waxba iiga dhinay baan iga sheekh lay keenay marka adeegay way ogtahay anigu yadeegina way sugnahay walaalay macaani waxaan doonayaa inay waxal bee fakatay baa runima gaadho laakiin si hadda runtii bay taagantay waa runtii waa the real adduunkan waxa haystaa ma jiro horaa loo maray ilmaha dhashaan laga qaadi karin ku dhiigaaga baan lagu oran karin ma hadhiigaaga dhacaan baa la kala qaadaya waa very easy wan dhibay inagu dhammaan dhacankeen haddii la doono la diraya ma aqaan wiig baa laynagu soo jawaabi ma aqaan anigu haddii laynaga qaado waaba dhaqaaqayba ifa jawaabti sugi maayo walaalay macaani waxaad ku codsanayaa in adiga la isu kaayo keeno waa mar labaadkii aan DNA-da u soo noqdo horta qoraal la soo qoro iyo kuman la isku soo cayo waa very simple waa dad aqli gaaba waxa looma baahna waxa loo baahayay reality adiga DNA kala qaadano DNA hadii adeegun baa ka nool adiga ka nool iyo carruurtiyadii marka adeegay waxaan kaa codsanayaa inaad miidiyad intaad istaagtay waa wareeyay aad tiri 20 sano kadib maanta reerkayga helen ku yeedhan kurina reerkiina ugu yeedh oo kaali reerkan la xaale oo kaali DNA ba jira kala qaadane wadiga halkaa iga mareeyay ma waayay ee intaas oo sano kulba intaan argaysay maadu hooyaday aqal baaqalka ugu qurux badan intaan u karay ugu raaxaynayay hadda mudayr bay sii mootantahay 2 sano oo sidii boqortooydu aasad intaa ugeed markaas aad qaylin lahayd mabayd aniga hadheenba runtii bay taagantay kaalaya DNA aan kala qaadanay oon idinka codsanaya un waliba maxay hadii ilaa boqor axmed ka codsanaya gabooyo oon ka codsanaya saad igu wada kacdeen iigu kaca adeega ii keena iiga qaada dhacaanka waan idin salaamayaa rabadaan kariim baan leeyahay ilaahay balaydahay naga xijaabaan leeyahay in aadna waan idin salaamayaa gaar ahaan waliba reerkay soo kursaday ee anasta reerkii ibraha madaxdii saarantiin sharafta iga mudantiin markasta waan idin ogey koritaanki laakiin sa waad ka codsanayaa soomaalinta adeega raacday iyo gabooyo dhan ilaa boqor axmed baan la hadlayaa waa in sidaa aniga igu kacdeen adeega ugu kacdeen ana igu kacdaan maanta noo kala saartaan intaanay maxkamadda dhicin aadna waad idin salaamayaa thank you very much muur yar baan galay marka hore fara qosol yar baan ku jiray imkana muur baan galay laakiin saad baan idin salaamayaa waan soo waan uga jecel soomaaliya oo dhan waan ka sharafoonayaa inaan hooyadeed iyo aabeed ka faanta mana geeyo adeegan waxaan u cadeynayaa maanta u cadaato inaan noqdo inaan u cadeeyo inaan hayna jaamcir sideeriye wallahi intaan taray ka badan baan tarayaa oo seen hore ugu soo hagaajiyay ka badan baan ugu hagaajinayaa oo aanan ka maqnaaneyn oo mar walba sheekh la joogayaa oo mar walba sida aan u ahaayo si ka daran aan u ahaanayaa aad baan ku salaamayaa
magacaygaadaan horteeda horta mashaakilka magacaniga haysta waxa weeyaan horta abiyah way fiican bay soo korsaday aad taa ay dhaleen wayga jeclaayeen wax si fiican iisu kuriyay waxay baray hadday quraan tahay hadday iskuul tahay wax kasta marka haddii aana fanaanad ahayn oo aan ahayn muhiga ku ilaama rabo beer hore afarta xafuudban burca la helay waatan burca la odhan lahaa laakiinse imika waa fankan imika aan ku aan baxay ayaan horta muddo dheer iga hadhi doonin laakiinse magacayga rasmiga waa burca jaamixir sidiiriya aadna waan isalaamaya hoodeyna waa naag reer boore ma ah reer awdala maasha allah khayr baan iskuugnay markaa barasho wanaagsan mar labaad waad isalaamayaa